Rockets is the best video production giant today. Subscribe. DJ Rocket is the best, is the best, is the best. Kaso chara o kudigo, hada de chani suheshe, kujer faraho ushe, ina de shiruh kuchahel. Kaso chara o kudigo, hada de chani suheshe, kujer faraho ushe, ina de shiruh kuchahel. Jeexaygu waxay itidhi waa inaad degto meel janna aku aan ku quudhi jirin hadday joog ku dhahaan annaa u jawaabee adigu jandhirta tumo hooy hadday joog ku dhahaan annaa u jawaabee adigu jandhirta tumo Jeexaygu waxay itidhi DJ Rocket is the best, is the best. Jeexaygu waxay itidhi way dadka ifka joogaba adan kili ka jante kuwii ka hinasi jiray way jeexaygu waxay itidhi dadka ifka joogaba adan kili ka jante kuwii ka hinasi jiray lamaanaha isu jajaban Ochid goy kastay diga chuda batu si o shek ina ya bid chabe ama ana ha isu chachavan Ochid goy kastay diga chuda batu si o shek ina ya bid chabe DJ Rocket is the best Oy na tikto mil chenna aku anku kuri chirin Hadday joog ku dhahaan annaa u jawaabee adigu jandhirta tumo hooy hadday joog ku dhahaan annaa u jawaabee adigu jandhirta tumo Jeexaygu waxay itidhi